السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقياري دمان سودو هذا مركلي ما أنت برنامج كينا وحا أكو سابسان يهي عنا ذا أغو بضان أو أن أداد كو عنا هدي أن هاي تراغ ليال وعنا ذا لو ستوركا لو يقانو سبوي سبوي أيا وحا أن سومالي ذا بضان كيت أي كا عنان لابو عنا أو كليا أما لابو هيدب سيو بضان تاي متكا كواد وا chicken كان لابادنا وا tuna fish mid kale loo yaqaano oo dadka badankiis ay isku raacsan yihiin in uu yahay tuna ama fish kaloon fiican inuu yahay hadaba waxa dhacday in loo suud lagu keeno ama la dacweeyo storki subway ama maqaayada subwayga wax ka cunay jiray waxa la soo sheegay oo loo suudkan uu daba socdaa in 900 oo kilogram oo tuna ah intii laga qaaday subway la soo test gareeyay waxa ay sheegeen ama ay ku sheegeen lawsuitka waxa qoraayo in Washington Post koowe qoreysa waxa qoreyso CBS News waxa kale qoraayo ABC News CNN tanfteeda way soo qoreys way qoreysa lawsuitkan marka wuxuu ku saabsan yahay waxay ku saabsan yahay in bahashan tuunada la dhaho oo aan cunahan oga cunno wadada markaan saaranahay taragley hadaanahay in aysan ba ahayn ba tuna fish waxa la isku haystana waa intaas waxa la sheegay in heavily processed uu yahay oo si fiican si too much a low process gareeyay marka tuunaha saxda ah ma aha oo originalka ahaa oo qasacadaha laga soo rogay waxa ka buuxiyeen baa la yiri mayonnaise sidoo kale waxa aad iyo aad ay uga farabadiyeen cusbada laakiin cusbadaas oo ay ugu talagaleen inay preserve gareyso ama ay keep gareyso dhadhanka haddaba marka hore waa isagoo healthy aan ahayn oo laga buuxiyay oo isagoo laga buuxiyay mayonnaise iyo cusbo baa haddana waxaaba la isku qabsaday oo la soo saaray in waxan aan cunno uusan tuunaba ahaynba waxaa la sheegay in tuunadooda 900 oo kilogram marka la test gareeyay waxaa laga helay lab ayaa la geeyay meel oo laboratory ah lagu check gareeyo waxaa laga helay DNA-da hilib qansiir ah kow hilib chicken caadi ah iyo waxaa laga helay hilib beef ah so annaga waxaan cunaynay waxa wuxuu ahaa tuna fish laakiin xaqiiqiyan waxaa cunaysaa sida ay lagu ogaaday labkan waa lab independent ah oo ka aan ahayn mid u shaqeeya qolyahan kale oo labkan waxa uu u shaqeeyaa ama hoos geeyay dadka dacwada soo oogay oo loo suudka wada oo dacwada soo oogaayo dacwo ogayaasha ayaa geystay waxaana labkii markii lagu test gareeyay lagu cadeeyay in waxa la cunaayo meeshaan wax tuuna ah uusan ku jirin tuunana uusan ahayn inta ayaa isku haystaa loo suudka sabway iyaga dhankooda way ka jawaabeen oo waxay dhaheen waxaan wax ka jiro ma jiraan loo suudiyo hore oo ku saabsanaa arrinka naftiisa tuunaha ah ayaa waxaa la sheegay in ay ka hor imaadeen oo ay dhaheen wax ka jira male waa waxaan sal i raad lahayn sumcadna nalooga dilaayo laakiin jajka ayaa markii hore ugu deeqay ama ku gargaaray in motionkoodii uu shaqeeyo laakiin tan hadeer waxaa la sheegay in dhowr qof ay ka dambeeyaan loo suudka intaasna waa caddayn intaas la dhan oo feero weynna way la yimaadeen oo ay ka qaateen saan idiin sheegay 900 oo kilogram oo hilibka tuunada ah in lasoo test gareeyey sida aan horey idinku sheegayna waxaa laga helay uu ahaa chicken DNA-da qansiirka iyo beefka so iyaga waxay ku andacoonayaan waxa dhici karo wax annaga aan anfacaynin haddaan dad muslima nahay oo wadada saaran waxaan anfacaynin waxa waaye cross contamination wax la dhaho wuu dhici karaa bay yidhaahdeen mindiyaha wax lagu isticmaalo weelka lagu isticmaalo tuunada ayaa chickenkana lagu isticmaalaa so meesha iska soo geli karaan bay dhaheen iyo qaansiirkaba isku weel ayaa lagu qaadaa waxay dhaheen oo kale maadaama qalabkii lasla isticmaalayay weelashii lasla isticmaalayay kulli ay isku mid yihiin oo marka mid laga rogo midka kale meeshii tuuna laga rogay lagu soo rogayay yiraahdeen qaansiir waxaa dhacday ama dhici karta bay yiraahdeen
in uu dhaco cross contamination wax la dhaho oo ah waxan inuu isku plant garowaan soo hadii laga helay DNA da wax dhiba ma laha bay leeyihiin laakiin annaga dhib ayay noogu sugan tahay dadka la suudka keenay oo dacwada ku soo oogeyna waxa kamida gabar inay islaam tahay umaleynayo oo hebel iimaan la dhaho baa ku jirta qolyahan diimaha ka hadla ayaa ka hadlay qolyo ugu talagalay inay tuunaha isku caateeyaan oo ay caafimaad ahaan u isticmaalaan oo hilibka gaduudan sida hilibka lo'da iyo qaansiirkii waxaas isaga ilaaliyaan ayay ahaayeen waxaa kale oo ay sheegeen inay meesha la rabay tuunada inay ku caatoobaan ay cayilaad cayil ka sii qaadeen soo dhibtaas ayaa dhacday waana arrin xoogga hadda la saarayo in maxkamad hortaala xoogga waxaa la saarayaa in lagu kala baxo arrinkan oo Subway uu issoo caddeeyo waxa meesha uu ku gadaayo inuusan tuuno ahayn iyo inuu tuuno sax tahay maxkamadda ayaa sidoo kale kala caddeynayso hadduu ilaahay idmo arrinkan wuu socdaa sababta aan usoo qaatay loo suudkan iyo sheekadiisana wax kale ma aha waddada waa markaan saarannahay waxaan Subway ahayn ma cunno waxaanan ka cunnaa oo kaliya sidaan idiin sheegay ama chickenka ama tuunada soo dadka badankiis weli wadaadada u badan tuunadaas ayay xoogga saaraan oo ay aada cunaan soo tuunadii waa laisugu soo dhigtay arrinkan waa yara adag yahay Subway buuq ayaa ku furan lawsuitkaasna wuu socdaa wixii ka soo baxa ama waxa ay ku dhammaatana waa isla arki doonaa insha allahu tacaala videoyada dambe baan ku fiirin doonaa markii lagu kala baxo ama dhan ay u dhacdo sheekada laakiin soo far hadeer waxaa jiro waa intaas wixii commentya haddii aad Subway ka cuntayso hadaa taraag la tahay cunnada aad ka cunto bal hoos igu soo qor insha allahu tacaala comment sectionka sidoo kale waxaa la sheegayay in Subway ay laga mamnuucay magaalada London oo kale ayada oo lagu eedeynayay in rootiga naftiisa ay ku jiraan wax caag ka samaysan oo plastic ah oo naftiisa rooti saxa uusan ahaynba waxa lagu kululeynayo oo foornada lagu gelinayo so taas waan ogaan doonaa insha allah laakiin so far hadeer taraglow ma aqaana dee hadda meel aan ku tilmaamo oo aan ku yiraahdo meesha wax ka cun laakiin arrinkii Subway ahaa oo markaan kor ka soo aragno aan habi soo noqon jirna dhihi jirna meeshan Subway ay leedahay wax xalaal ah ayaan ka helayaa oo tuna sandwich ayaan ka helayaa tuunadii waa la isaga daba imaaday warkii hore warbaa ka daba yimi waan idin salaamahayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.